halkan waxaan saaka ku joognaa saddex dii xisbi qaran waxaan mushaaradda isla soo hadal qaadnay oo isla go'aaminay inaannu maanta war saxaafadeedkan qabanno sababtan uu qabannaana ay noqoto in ololihii doorashadu uu dhammaaday in berrito bisha 2030 tahay lixda subaxnimo loo dareerayo goobihii codbixinta inay lagama maarmaan tahay saddexda xisbi qaran musharaxiinta saddexda xisbi qaran ka tirsocota ee commission labada gole iyo taageerayaasha guud ahaan iyo shacabweynaha reer Somaliland in doorashada aynu aad iyo aad nabadgelyadeeda u ilaalino inaynu dad isku wadana isjecel bisil doorashooyin fara badan soo galay naga muuqato in maanta waxaa inoo yimi dad fara badan dowlado fara badan baa maanta inoo yimi oo fara badan heer dowladeed oo safiiradoodii ay wada socdaan waxaa inoo yimi saaxiibo Somaliland waxaa inoo yimi rag madaxweyneyaal hore ahaan jiray dadka faraha badan le maanta inoo yimi Somaliland way qiimeynayaan kulmiyo qiimeyn maayaan oo cid qiimeyn maayaan wadani qiimeyn maayaan laakiin qaranka Somaliland bay qiimeynayaan waxaynu u baahannahay marka maanta ayaa ugu dambaysa wax dhaqdhaqaaqo soconaya gaadiidku mid dowladeed iyo mid xisbi iyo mid musharax 12 caawi istaagaya gaadiidka qura ee berrita dhaqdhaqaaqa ayaa waxa weeye waa nabarrada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen commissionku kuwii xisbiyada siiyeen kuwii maxaanku dhahday goobjoogayaasha siiyeen iyo kuwii hay-adaha lagama maarmaanka u ah inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay siiyaan waxaa ka mid ah maxaanku dhahday wasaaradda caafimaadka oo kale ambalaansyadu way dhaqaaqayaan biyaha oo kale way dhaqaaqayaan shirkadaha telefoonada waa la siinayaa adigu ciddii dhaqdhaqaaq leh ay hawshooda oo qura dhaqaaqayaan emergency-ga waxaa lagala soo xiriirayaa nambarka booliska la yiraahdo 999 ayaa lagala soo xiriirayaa saddexdan nin gobol wal oo dalka aba way ka shaqeynayaan meesha aanu joogin ciidan booliis waxay dadku kala xiriirayaan haddii uu ciidan qaran joogo ciidanka qaranka kala xiriirayaan haddii uu ciidan asluubeed joogo kaasay la xiriirayaan haddii uu ciidanka ilaalada xeebaha uu joogo kaasay maxaan ku dhahdayay ayay la xiriirayaan dadweynaha waxaa loo ogeysiinayaa inay nabadgelyada qayb ka noqdaan fiira gaara nabadgelyada u yeeshaan berrita dadkoo dhammi wada biliis baynu nahay waxaa laga doonayaa dadweynaha haddii ay arkaan wax nabadgelyo darro ah inay la xidhiidhaan nambarka biliiska ee maxaanku dhahday 99 waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa haddii maxaanku dhahday waanaanu gelinaynaa TV inta telefishinadii ogeysiinna waa la gelinayaa haddii maxaanku dhahday loo baahdo dadweynaha xisbiyada iyaguna waxaa lala soo xiriirayaa labada nambar ee emergency-ga wasaaradda daakhiliga ee somte 22-12-12 iyo telefoonka kale ee maxaanku dhahday telesom 9-9-9-9-9-9 ayaa lala soo xiriirayaa waxaa kaloo lala soo xiriirayaa saraakiisha heeganka wasaaradda daakhiliga ayaa iyagana maxaanku dhahday lala soo xiriirayaa xisbiyaduna way haystaan cabdiraxmaanna waanu siinay faysalna waanu siinay goboladana way yaalaan arrinta marka waxaanu doonaynaa maanta waa layna qiimeynayaa adduunyadii oo dhan waa inoo timi waxaanu doonaynaa doorashadani inay ina gaarsiiso marxalad bulshada caalamka aynu kula xisaabtano in aynu maxaanku dhahdayay ictiraafkeennii ay inoo noqoto sallaankii u dambeeyey aynu raacaynay sida laajlageed waxaynu u baahannahay inaynu aad iyo aad u ilaalino nidaamka doorashada xisbiyada waxaan ka codsanaynaa taageerayaashooda musharaxiinta xisbiyada ka sharxan
كلمية وداني أعد إن أي حركة دورشون ككل رقمان بريت إن أي إلاليان يا أيامها كده بيجي قوة الله ترينا يا عدد كبا إن النظام كإلاليان مشرحين تودت كدونا يي إن محنكو ده هداي كصابحان هجان كدلك قلهم محنكو ده هداي وكيلته يا قلهم محنكو قله وكيلته وشرع دشنتي يا قلياش الدولة ده خاصة إن بعدما أي مسؤولية ده يسوس شرحين تجناشيه أي مسؤولية دي إن محن كورة هذاي كل رقبان حسبية دنا إن محن كورة هذاي وأن بلن قاعدين إن النكوة إنه حسب كل مية وبلن قاعدة يا إن الطلبة وكقاعدة مشرح كستا إرلوجه له إنه أحرمها محن كورة هذاي سخل دنا واستعمال أيه حسبية ده عادي ده خنوجا معنا يا وجب قاعدين هي هجان كودة لابد القدومية يهجان كلا عبد القادر شرطة يسوون يمكن نقصها بيري سيد أفكار الشدة له وطن النمادة مددي إم كأرنت دور الشدة شوكتي أريمها أنا يود حلل لي النوان آدي أدبر وقهم بليان يا آدي أدبر والسلام أنتين سلام عليكم ورحمة الله.